maanta oo ay taariikhdu tahay 18 June 2019 waxaa shir ballaaran ku yeeshay xarunta dhexe ee xisbiga midnimo qaran qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka kuwaas oo ka arrinsanayay xaaladda uu dalku ku jiro dood iyo falanqayn dheer kadib axsaabtu ka soo qayb gashay shirka waxay isla garteen qodobadan soo socda number 1 axsaabtu waxay markii ugu horeysay soo dhaweeyeen shirkii qurba joogta ee ka dhacay dalka Turkiga sidoo kale axsaabtu waxay ku baaqayaan in shirarka noocaas oo kala ah ay ka dhacaan dalka gudihiisa si looga faa'iideeyo dhaqaalaha ku baxaya dadka iyo dalka Soomaaliyeed number 2 xisbiyadu waxay aad u dhaleeceeyeen kana tacsiinayaan dilalkii dhacay ka dhacay Gaalkacyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne kuwaas oo ka soo horjeeda diinteena sharafta badan ee Islaamka. Waxaan ku baaqaynaa in sharciga la horkeeno cidii ka dambeysay falalkaas guracan. Number 3. Xisbiyadu waxa kale oo ay ugu baaqayaan dawladda iyo maamul goboleedyada waxa inay wax ka qabtaan dilalka qorsheysan ee ka dhacaya meelo kala duwan oo dalka ka mid ah, sida dilalka loo geysto dadka birmageedada ah. Number 4 xisbiyadu waxay xukuumadda ugu baaqayaan in ay dhigto gogollo ay ku wada hadlaan dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka si xal looga gaaro arrimaha masiiriga ee dalka. Number 5 xisbiyadu waxay soo jeedinayaan in xukuumaddu ay ka qayb geliso qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka talinta iyo wada xaajoodka dalka. Number 5 xisbiyadu waxay soo jeedinayaan number 6 axsaabtu waxay ugu baaqayaan xukuumadda gaar ahaan wasaaradda caafimaadka in ay muujiso foojignaan xoogan si looga hortago cudurka halista ah ee Ebola xuduudaha dalkana aad loo adkeeyo si aan uga digtoonaano cudurkaas ku faafaya deegaanada dariskeena ah gobolada dariskeena ah inuuna noo soo gudbin Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu naga badbaadiyo cudurkaas halista ah. Number 7 xisbiyadu waxay golaha shacabiga ugu baaqayaan in ay ka gutaan waajibaadkooda qaran sharciga doorashooyinka ee horyaalla ayna dadajiyaan meelmarinta sharcigaas. Number 8 hay'adaha amniga ee dalka waxaan ugu baaqaynaa in isbeddel lagu sameeyo sugidda amniga dalka gaar ahaan caasimadda dadweynahana loo furo wadooyinka muhiimka u ah isu socodkooda. Gabagabadii qodobka ugu dambeeya oo qodobka 9aad waxaan soo jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa xukuumadda in la qaado cunuqabateynta iyo xayiraadda ka jirta meelaha qaar dalka sida magaalada Marka oo ay ka jirto duruuf runtii nololeed oo aad u adag. Wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.